wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga iyo beeraha ayaa la kulmay wafdi uu hoggaaminayo xildhibaan Sheikh Cabdulhadi Al-Hazawi oo ka socda baarlamaanka dalka Ciraaq iyo ganacsato u dhashay dalkaasi oo maalmahan joogay magaalada Muqdisho caasimadda dalka isla markaana u jooga howlo shaqo. Wasiirada kulanka la qaatay wafdiga ayaa waxay kala yihiin wasiir Cali Yuusuf Cali, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha, iyo sidoo kale wasiirka beeraha Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa wafdiga ka socda dalka Ciraaq ee isugu jira ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaanka kala hadlay sidii la isugu dhaafsan lahaa khibradaha dhinaca amniga la dagaalanka argagixisada, maadaama labada waddan ay ka kala jiraan kooxo argagixisa ah weerar ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale dhinacyada isla qaada dhigeen dhinacyada maalgashiga labada waddan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka iyo wax soo saarka beeraha iyada oo laga duulayo wax wada qabsi iyo iskaashi dhinacyo badan taabanaya. Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq oo kulanka ku helinaya mas-uuliyiintan, ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi. Waxaa wafdigu uu la kulmay oo ku soo ugu yimid maqaraha ee meesha ay degan yihiin wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiirka amniga, oo labadaba runtii ay kala hadleen wafdiga baahiyaha loo qabo in layska kaashado dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo tajribada ay Ciraaq ay u leedahay runtii majaalkaasi in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo laisla qaatay in Soomaaliya ay dowladda Ciraaq ay ka caawin doonto dhinacyo badan oo runtii khuseeya dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca shuruucda oo runtii laiska kaashan doono. Waxaa kale oo iyagana wafdiga booqasho ugu yimi oo markaa meesha deganaayn ku soo booqday wasiirka beeraha Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, isaguna sidoo kale runtii wuxuu ka hadlay dhinacyada laiska kaashan karo oo labada dal ay runtii iska kaashan karaan, oo ugu horeyso dhinaca teknolojiyada oo dalka Ciraaq uu ku horumaray waraabka iyo taqniyada casriga ee la adeegsanayo. Waxaa kaloo laisla qaatay in lasoo nooleeyo mashaariicda hore ee dalka runtii walaalaheena Ciraaq runtii ay ka sameyn jireen ka fulin jireen oo boorka dib looga tumo. Waxaa guud ahaanba laisla gartay iyadoo ay sii socoto booqashada wafdigu ku joogaya dalka maalmahan dhow ee soo socda inay noqoto bilow hor leh oo lagu xoojinayo xiriirka labadeena dal. Annaguna safaarad ahaan waxaanu ballan qaadnay xiriirkaasi runtii inaanu adkeyno, hore u marino. Dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa ah dalal leh xiriir qoto dheer oo soo jirana isla markaana ku salaysan wax wada qabsi iskaashi, iyada oo labada waddan ay wadaagaan arrimo badan. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.